kulunka iyo gubro ku aa mas-uuliyiin shalkadiisi oosan koray guddoomiyaha baarlamanka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdiqaadir shariif sheekh huna maye iyo hildhibaano kuwada tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo baarlamanka koonfur galbeeda kulunkii waliba ujeedii usahaaye misr rasmiga hilka madaxtinimada ee dowlad goboed koonfur galbeed soomalilan kuwa reejihay madaweynaga koonfur galbeed soomaliya mudane cabdicasasan maxamed laftagaren oo to sagaal kun bilonon dooladii abdiqaadir shariif sheekh hanaa maya ee guddoomiyaha baarlamaank koonfur galbeed soomaaliya oo haysiihaayaha hilka madaxweynaha yo sheegay intigeeka si rasmia hilka madaweyney uusan ku wareejiyy madaweynaga cusub ee koonfur galbeeda saaka waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qeyb gashaan munaasabadan xil wareejinta ah oo taladii oxilkii iyo awoodihii madaxweynahaba aan si rasmi ah o aan ugu wareejin doono مدحوينها هلا دورتي مدني عبد العزيز حسن محمد شرف نوتا إن عندنا جلسة وقيب قشان نقوم مع مستان قوب جوج مرقاتنا أتكهاتنا إن شاء الله وحن رجعنا إن شاء الله مدحوينا إلهي أو غبر إن كاس أذك الدورتين إنه وفضو ذي أنا مسؤولين شعب نوع البانا هان ان ان ديار و هانو بقول كيف بقول ماذا حوينا ان ان تاجر نو لدينا عساغو لا سي واجبات كي سي غفضو <applause> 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 رمتي ماذا حوينا او لا لا شقايو السكن الى هي غفضو داي حل استراتيجية السكي حكومة ديس الدكسن دونان اي اوفولان taas waay keenaysaa in aanu ku horumarno horumarka waa ka shaqeynaya madaxweyneha oo xilka loo dhiibtay maaha xil asaga u gaaa ama haq saga ugaar absaay waaan uidmanay taladeen usaarnay inuun hogaamiyo amaamulaogaami insha aa u ku dadaan in lala haqeeyo la garab istaago anagu ka baarlamaan ahaan madaxweyne waaan diyaar unahay isha la wa alaal wii waajibaadkayna ah sida harciga iyodastuurkauyahay inaanu ugudanno in aanu kula shaqeyno ومدّاس سيد الله سبحانه وتعالى بيحل لها ذلك يا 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 دجان كان سوى ماليدنا هرمر لم يدا هرمر كدت ككاري دجان ذكر إيجارين يمد كبر إن شاء الله سيد اللوجو جارسين لها رنتي مناسبة ده ومناسبة دي كوباد وما أنت سير رسم عن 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 خلك ورجينا إن شاء الله وحكو حق دونتو مد كلو على مسار كما دحينها حفلة دي لو على مسار هاي مناسبة دي تحسن إن شاء الله دو حرجينا سيدان سيك بضمبا waxaa waaye inaan nagala soo qeybgal guddoontaan hadduu ilaah ka raali noqdo mudane madaxweyne waxaa halkan kuugu diyaarinay warbixin kooban oo ku saabsan arintai xilwareejinta noxukuumada iyo xilkii naloo dhiibayba maantana marka waxaan rabnaa inaad si rasmi ah aada nnooga guddoontomadaweynaga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdi asasan maxamed laftegareng ya weliba isu ku hadlay qorshaha walqabad sie maamulsha isula kooy doona usana madaxweynaga sied usan sheegay intii maamul yey muhiimadda koowaad u sii doona amniga guud ee deegaanada koonfur galbeed soomaaliya maanta waxay ahayd maalintii xil wareejintii dhammaystirkii madaxweynihii la doortay shaqadiisii loo idmaayay waxaa xilka nugu wareejiyey sii hayihii madaxweynaha mudane cabdiqaadir guddoomiyaha baarlamaanka cabdiqaadir shariif sheekhuna waa ku mahadsan yahay mudanayaal maanta oo kale uma baahno wax badan in la sheego mas-uuliyaddaan nagula wareejiyey sidiina loogu wareejiyey iyo sidii looga soo shaqeeyey intaba inaan ka mahad celinno oo ciddii shaqadii soo qabatay وقت ديارة لهم هاد عيليو أنا مسؤولية عن نقولة ورائجي عن الهي ورسال نوح انو نوفو ذو ديو أذن نوح عيبانين ادن كنا نقلاش قيسان نقونا سوى دي عيسان ان شاء الله ما انت ما دام نقولة ورائجي مسؤولية دي و كونفور قلبيد وحن ربعين انا واحير ان كتابتو قرشها عندنا شقو

وحن لو رجنا حلكي مدحوينا دول الجبلات يكون فرق البيض وعن كلو رجنا كسميه مدحوينا دول الجبلات يكون فرق البيض أهل قدوميها برلمان كمدنى عبد غادر الشريف شيخنا أهمية دانة الكوبات أو قرشها وحقبت كأنه الدولة ده صو مصور شعنة وحبر يورا نار أمنية أمنية ديجا دانة يكون فرق البيض وحنسينا هنا أهمية كوبات قرشها أمنية يعني كوك aan kukala shaqeyn doonn inshaa allah waxaan soo celin doonaa amniga guud iyo midka gaar ahaaneed shaqsiga iyo hantidiisa waxaan ku dadaalaynaa shacabka ku nool koonfur galbeed inay helaan nabadgelyo ay ku cibaadaystaan una fududayso shaqooyinkooda iyo ganacsigooda hadduu ilaahay yidhaaho bwaxaan dhidibada u aasi doonaa ciidamo tayaysan oo u howlgalo inay si fiican kooxaha nabaddiidka ula dagaalamaan meel kasta oy joogaana ay ugu tagaan ayna ka sifeeyaan meel kasta oo ree koonfur galbeed xaduudkiisa ah inay ka sifeeyaan annaga oo la kaashanayno dowladda federaalka iyo ciidamada amisom waxaan ku dadaaleynaa inaan si degdeg ah u furno wadooyinka isku xio

iyo wadajir iyo iscafis iyo gacmo isqabsi lagu suubin doono reer koonfur galbeed oo dhan bulshadooda cid kasta oo waxtabanayso oo reer koonfur galbeeda si kasta ay ku timaaday aan rabnay inaan ka shaqayno gogal nabadeedna la dhigo cid kasta oo dibaddii gudaha jirto reer koonfur galbeed ahna aan kusoo dhoweyn doonno insha allah qorshaha adeegayaalka bulshada waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo heli lahaa waxbarasho lacag la-aan ah ilaa iyo dugsiga sare waxaan dayactiri doonaa dugsiyada waxbarashada koonfur galbeed si caruurteennu ay u helaan goobo waxbarasho o moo munaasib ah waxaan muhiimad gaara siinaynaa qoraal sida aan horey u ballanqaaday waxaan muhiimad gaar siin doonaa qoraalka iyo horumarinta afka mayga

waxaan dibudejin u samayn doonaa dhammaan barakacyaashii reer koonfur galbeed meel kasta ay joogaan ama koonfur galbeed dhaxdooda ha joogeen ama gobollada soomaaliya oo kale ha joogeen cid kastaoo barakacyaalka reer koonfur galbeeda waxaan u suubin doonaa qorsho dib u dejin ah oo loogu soo celiyo deegaanadoodii oy deegaanadoodii ugu noolaadaan ogana shaqaystaan nabad iyo nolol ay ku shaqaystaan ay ku helaan inshallah waxaan ahmiyad gaar a siin doonaa soo kabashada dhaqaalaha shaqo abuurista tababarka xirfadaha ee dhalinyarada iyo xoojinta iyo abuuridda kaabayaasha dhaqaalaha waxaan ku dadaali doonaa kordhinta wax-soo saarka sida beeraha xoolaha kaluumaysiga si loo abuuro fursad shaqo qorshaha adeega garsoorka mudanayaal ee dhibaatada ugu weyn oo maanta ka jirta koonfur galbeed waa garsoor la-aan garsoor cadaalada oo reer koonfur galbeed ay ku qancaan waaye muhiimadda waxaan siindoonno waxaan dhisi doonaa garsoor caadil ah oo ay u wada siman yihiin bulshada koonfur galbeed aynu ku kalsoonaan karaan waxaandhisi doonnaa guddiga adeega garsoorka oo leh garsoorayaal leh xaquuq iyo daryeel isla markaasna waxaan dhidibada u saari doonaa hay-adaha garsoorka sida maxkamadda sare